السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا اكسن دابا ديال الميل كسر دوني نقلس عطان وهبي نما سبتها بشا اقسنا يسي قليسو اللي حسنا دلبا دكون يلو يلو تنكا قد بدا برامج كينا كوم اقلي دون تان نوحا كاميدا دولة ايتوبيا او شيكتي تيرادا كوح دا شباب اي كودي شي دقالا دي وقودن بي اي كدعي قودها ايو بنانكا ديغانكا سومالي دا اي دالكاسي ايتوبيا iyo cidii ka dambeysay in kooxdaasi argagixisada ay shabaab ay weerar culus ku soo qaado deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Israa'iilna waxay maanta weerar culus ka geysatay magaalada barakeysan ee Gaza halkaasi oo ay ku dishay saraakiil sarsare. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo ballanqaad weyn ka helay dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal. Soo dhawaada. aan ku bilownay madaxweynaha dowladdeenka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ee Shabaab ay la galaan inay ku dileen ku dhawaad 800 oo ka mid ah kooxdaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku soo qaaday deegaanka Soomaalida isbuucyo ka hor, waxaana ay gudaha u soo galeen gobolka Afdheer ee ku yaalla deegaanka Soomaalida berigiisa. waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida ee booliisku ay weli ka howlgalayaan gudaha dalka Soomaaliya, halkaasina ay ku baxsanayaan kooxahaasi weerarka ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa weerar labaad ku qaaday deegaanka Ato, waxaana halkaasi ay sheegeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu inay ku dileen tiro ka mid ah kooxda argagixisada, balse kooxda Shabaab ayaa sheegatay dhankeeda inay dileen tiro badan oo ka mid ah ciidamada booliiska. madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qiray in guud ahaanba dhankooda ay ka dhinteen tiro askara, balse waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab yoolkoodii laga hortegay oo guud ahaanba la beenay, waxaana kooxdaasi ay doonaysay inay saldhigyo ka samaysato gudaha deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey ugu baaqay in dowladda Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Soomaaliduba ay aag ka caagan kooxahaasi ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya, aagaasi oo laysaga cabinayo weerarada tooska ay ka imanaya kooxdaasi argagixisada ee Shabaab. waxaana ay u muuqatay in cabsi laga qabo in kooxdaasi ay weerar abaabulan oo kale ay ku soo qaadaan deegaanka, isla markaana ay gudaha u soo galaan deegaanka Soomaalida. guud ahaan dagaaladii ka dhacay gudaha iyo weliba bannaanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad fara badan oo labada dhinacba, waxaana halkaasi la sheegay in ay ku naf waayeen marka qiyaasta dadka shacabka iyo weliba warbaahinta halkaasi ku sugan aan la xidhiirnay inoo sheegeen in ku dhowaad kumanaan ka mid ah kooxda argagixisada ee Shabaab iyo weliba dhanka ciidamada booliiskaba ay ka dhinteen. madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalkan uu maanta jeediyey ayuu ku sheegay in guud ahaanba ay socdaan dadaallo lagu dardargelinayo ama lagu hubinayo inay kooxdaasi aanay mar dambe kusoo dhiirin inay weerar kusoo qaado deegaanka Soomaalida. waxaana haatan socda dadaallo ballaaran oo ciidamada dowladda Itoobiya ee federaalka iyo weliba kuwa deegaanka Soomaalida ee booliiskaba ay sameynayaan, isla markaana ay doonayaan in kooxahaasi ay ku weeraraan xeryahooda ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa sameynayay duqeymo ka dhan ah kooxdaasi argagixisada ah, isla markaana waxa ay sheegeen ciidamada dalkaasi Itoobiya ee federaalku inay dileen tiro ka mid ah saraakiisha kooxdaasi Shabaab, walow markii dambe ay kooxdaasi beenisay inay ka dhinteen saraakiishaasi sarsare ee dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dishay. si kasta oo ay ahaataba, waxay xilligan u muuqataa in kooxdaasi Shabaab iyo weliba dowladda Itoobiya ay qoorta iskula jiraan, isla markaana ay Itoobiya u baahan tahay in xilligan ay sameyso howlgallo ballaadhan si kooxdaasi aanay mar kale ugu soo dhiirin inay deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiyaba ay weerar culus ku soo qaado. haatan aan eegno Israa'iil. Militariga dalka Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen meelo ka tirsan gacanka Gaza iyagoo ka jawaabaya khatar uga imanaysa halkaasi, waa sidii hadalka u dhigeen. waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamadaasi Israa'iil ay halkaasi xoog ku galeen, ugu yaraan 8 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ilmo yar iyo weliba taliyaha kooxda jihaadoonka Falastiiniyiinta ee loo soo gaabiyey magacooda BIJ ayaa la dilay, sida wararka ay nagu soo gaadheen. wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tiradaasi Falastiiniyiinta ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada dalkaasi Israa'iil ay ku soo qaadeen. waxay daba socotaa maalmo xiisad ay ka jireen halkaasi kadib markii Israa'iil ay xirtay xubin sare oo ka tirsan PIJ oo ku sugnaa daanta galbeed. ururka PIJ ee fadhigiisu yahay Gaza ayaa ku hanjabay
in uu ka aargoosan doono Israa'il, isla markaana guud ahaanba uu weerar ku qaadi doono gudaha deegaanada Israa'il. Waxaana B I J ay sheegtay in guud ahaanba ay u aargudi doonto muslimiinta halkaasi ay Israa'il ku leenayso maalin walba. Ra'iisul wasaaraha Israa'iiliinta ayaa sheegay inaanay Israa'il ogolaan doonin in guud ahaanba weeraradaasi ay weerar ku soo qaadaan gudaha dalka Israa'il. Waa sidoo hadalka u dhigay balse muslimiinta ku dhaqan gacankaasi ay xoogga ku haystaan ee Gaza ayaa sheegay inaanay joojin doonin weerarada iyo weliba in ay kooxahaasi iska caabiyaan. Waxaanay sheegeen inay keliya iska caabintooda ay u adkeysan leeyihiin. Afar ka tirsan kooxda B I J oo ku jiro taliyihii ayaa guud ahaanba ay sheegeen inay dileen ciidamada waddanka Israa'il balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Waxaana socda isku horimaadyo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi xoogga ay ku haystaan ee Gaza. Taysir Jabari oo ka mid ah dadka ugu sarreeya ama madaxa kooxda C P I J ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen islamarkaana markii dambe ay dileen ciidamada Israa'il, walow wararkaasi ilaa iyo hadda aan si madax bannaan loo xaqiijinin. Waxaana ay sheegeen Israa'il ama ay ku marmarsoonayaan inay kooxdaasi la dagaalamayaan balse dad fara badan oo shacab ah oo xitaa ay ciyaal yar ku jiraan ayaa ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey oo ilaa iyo hadda ka soconaya daanta galbeed. Haatan anigana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida wararkan ku helnay, waxaa casuumad rasmi ah u soo diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana casuumaddaasi ay ku saabsan tahay in guud ahaanba ay ka wada hadlaan arrimaha gudaha ee deegaankaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay doonayso dowladda Itoobiya inay xilligan gacanta si rasmi ah ugu dhigto. Xogaha aan helnay ee sheegaya in Cabdicasiis lafta gareen oo xilligan ay ku furan yihiin dagaalo ka dhan ah xukuumaddiisa la doonayana in xilka lagaga tuuro ayaa waxaa la rabaa in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay garab weyn ku siiso arrintaasi sidii xukunka loogu sii hayn lahaa Cabdicasiis lafta gareen oo ka hadhay maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geeyey magaalada Baydhabo kuwaas oo sugi doona amniga madaxweynaha Cabdicasiis lafta gareen iyo madaxda kale haddii la isku dayo in weerar ay ku soo qaado Villa Soomaaliya. Waxaana arrimahaasi la sheegay in guud ahaanba haatan laga qorsheynayo magaalada Addis Ababa sidii loo difaaci lahaa madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen. Itoobiya ayaan la dhacsanayn habka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay aada ugu cadhaysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira qadiyadda biyaha webiga Niilka. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay guud ahaanba ka xumaatay ama waxa laga xumaado ay ku sheegtay in Robo Abu Mansuur oo liiska argagixisada ku jira islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya looga magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Isbedello dhanka militariga ayaa la dareemayaa oo Itoobiya doonaysa inay ku yeelato maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba Hir Shabeelle iyo Galmudug iyo guud ahaanba maamulada ka dhisan Soomaaliya. Waxaana dowladda Itoobiya ay dib u soo celisay guud ahaanba kala xukunkeedii iyo inay la kala macaamisho maamulada ka dhisan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin damaca dowladda Itoobiya iyo weliba isbalaarinta ay waddo xilli Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli tegin magaalada Addis Ababa si la mid ah dalalka deriska ah ee uu dhammaantood safarro ku soo gaala bixiyey islamarkaana uu codsi u diray magaalada Addis Ababa laga soo diiday sida xogaha aan ku helnay. Haatanna waa madaxweyne maamul goboleedkii labaad ee tegaya magaalada Addis Ababa, waxaana horey halkaasi u tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo kulan qarsoodi ah la soo yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Si kasta oo ay haatanba dowladda Itoobiya tallaabo ballaaran ayay qaaday, waxaana laga dursugayaa halka ay ku dambayn doonto. Akhyaarta Ashrafta leh hawada nagala socota, uu taniya kulanta dambe nabadgelyo.